guddiga guud ee gurmadka fatahaadaha magaalada qardho loo xilsaaray ayaa soo indhindheeyey goobihii ay khasaaraha ka soo gaareen fatahaadihii dhowaan ku dhuftay magaalada qardho. Guddiga ayaa tegay suuqa weyn ee magaalada qardho iyo qaybo ka mid a xaafadaha ay guryaha ka dumeen, waxaana ay soo wareysteen shacabka ku sugan xaafadaha ay dhibtu soo gaartay. Guddiga ayaa socod luga ku soo kala bixiyey inta badan xaafadaha magaalada qardho iyo suuqa weyn. Ujeedka ugu weyn ee socdaalkooda ayaana ahaa sidii ay wax badan uga ogaan lahaayeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay fatahaadihii dhowaan ku dhuftay magaalada qardho. ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyeynta Puntland maxamed cabdiraxmaan dhaban cad ayaa warbaahinta la hadlay. oo galaaftay nafta lix qof oo hanti badan oo ganacsatadu ay lahayd ay ku burburdhay, oo guryo badan ay ku dumeen, oo dad badan ay ku barakaceen. waxaa dowladdu isu taagtay iyo shacabkuba sidii arrintaas wax looga qaban lahaa. hawshuna maanta meel fiican ayay maraysaa. waxaa la aruuriyey dadkii dhibaatadu ay gaadhay. waxa weli a socota tirakoobka in la helo guryaha dhibaatadu ay gaadhay iyo intay la-eg yihiin. waxa socota tirakoobka in la helo meelaha ganacsiga ee ay dhibaatadu gaadhay. waxaan rabaa inaan idinla socodsiino si hor udhaca in dowladda Puntland ay bilowday iyo shacabkeeduba taageerada ka imaanaysay la bilaabay in dadkii dhibaatadu gaadhay ee la gaarsiiyo caawimooyin. hadda maanta hadda halkan aynu taagannahay 465 qoys ayaa waxaa loo qaybinayaa raashin haddii la ahaydmo ilaa caawana waxaan rajeynaynaa ilaa 800 iyo inay gaadho. xogta dhammaystirana caawa insha allah waa idiin soo gudbin doonaa. mar walbana meesha ay wax maraysa ayaan siin doonaa haddii la ahaydmo. waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'idaysanno annagoo ah guddiga gurmadka in ay weli da'ayaan roobabkii, lana malaynaya daadad badan oo soo rogmada ma ahan oo keliya magaalada qardho oo laftigeeda xoogo la helaya in togogu ay biyo soo wadaan, laakiin guud ahaan Puntland oo roobabku ay ka da'ayaan ayna cimiladu sheegaysa iyo saadaashuba roobab badan inay dili doonaan, inay biyo badan iyo daadad badan ay jiri doonaan. waxaan dadka marka uga digaynaa inay aada taxadar u sameeyaan, inay meelaha godan hadday ahaan lahayd balliyada, hadday ahaan lahayd togaga, inay ka baxaan, weliba khaasatan xoolo dhaqatadu inay xoolahooda ka saaraan meelaha godan oo meelaha kore ay u baxaan, dadka meelaha balliyada dhexdooda deganna ay ka baxaan meelahaas oo ay ka guuraan. iyay dadku ku kadsoomin hadda daadadkii dhacay waynu ognaa wixii ka dhacay oo khasaara magaaladan qardho, oo runtii wixii sababa ay ahayd dadka oo dhex degay meeshii balliga ahayd oo biyo mari jireen ama toga ahayd dhex degay. marka waxaan rabnaa dadku inay taxadar badan muujiyaan, kana guuraan meelaha godan oo ay u baxaan meelaha sare, dadkuna ay taxadar sameeyaan insha allah. magaalooyinka laftigooda dadku waxaa rabaa inay diyaar u ahaadaan hadday daadad soo rogmadaan, in sidii laysaga badbaadin lahaa dowladduna diyaar bay u tahay insha allah inay dadkeeda garab taagnaato. halkan shaqada ka socotana insha allah waxaan rajeynaynaa wejiga koowaad oo ah gurmadka dadka in lala gaaro dhibaatadu gaadhay, inaannu 3-4 berio soo socota aanu soo gebagabayna haddii la ahaydmo, kadibna loo gudbo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimahan daadadka magaalada qardho mar walba ku soo rogmado iyo dadkii otoga dhex degay, iyo weliba sidii kabasho looga samayn lahaa dhibaatadii dhaqaalaha soo gaadhay iyo kuwii hantida kale ee sida guryaha oo kale dumay soo gaadhay intaba. marka insha allah wixii macluumaad oo dambe dib baan idinka soo siin doonaa, laakiin hadda halkaasi hawshu maraysaa. waxaan rajeynaynaa hawshaan insha allah inay dhaqso aynu guul uga soo hoyno haddii la ahaydmo. yaxya nuur muumin, warbaahinta dowladda Puntland magaalada qardho.